بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن داوده سو دواده مركله كنا سو دواده فلانقينتا غودهان اي كوسابسان عالمكا وما هي كونتنكا دولادود اعلامينيا دغالكا كدنكا دولاده روشكا وراركي اوغو دنبيي غنتالادا لاغو غراعاي خارون شيدالكا لاغا سو سارو كوتالا غودها دالكا عراق فرينتا دسمها عيدمدا قرانكا سوماليات كوسابسان اي كاتيمد مدخوينها دولاده يوغاندا يوور موزيفيني كولانكا مانتا اي يلانايان اردوغان اي بوتين اي قودوبا كالا او مهمه ايان قيبتن كو فلانقينيا نود كوريا ولي gantaala ayay tijaabinaysa soo dhawaada markale ka dhiib aragtidaada qodobka ku soo jeetay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay waxaan ka hormari doonaa macluumaadka ku saabsan dalalka reer galbeedka waxay qaateen go'aan kama dambaysa go'aankaas oo ku aadan in taageero dhanka militaryga ah oo aan lagu hakrinayn in lala garab istaago dawladda Ukraine wixii ka dambeeyay markii duqeymihii isdaba joog ahaa ee sida weyn walaacay uga abuureen wadamada reer galbeedka kulankii golaha amniga ee qaramada midoobay ee la isugu yimidna cambaareyn ayaa dusha loo saaray dawladda Ruushka gaar ahaan duqeymihii ugu dambeeyay ka dhacay ilaa 8 gobol oo dalka Ukraine ka tirsan in ka badan 10 dawladood oo ka tirsan dawladaha reer galbeedka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Brussels ee dalka Belgium ga waxay ku balan qaadeen hub aad u tira badan inay siinayaan ciidamada dawladda Ukraine si gaar ahna waxay u balan qaadeen inay siinayaan nidaamka difaaca hawada oo ay kaga hortagi karaan weerar kasta oo ka imaanaya dhanka Ruushka kontankaasi dawladood waxa kale oo ay iclaamiyeen dagaalka ka dhanka dawladda Ruushka mar hadii hub intaasi la eego aad u tira badan iyo nidaamyada difaaca ay ku taageerayaan ciidamada dawladda Ukraine sababtoo ah Ruushka wuxuu si weyn u kaga soo horjeedaa taageerada military oo dawladahan ay siinayaan ciidamada dawladda Ukraine ee la dagaalamaya kulankan oo maalintii shalay ka dhacay magaalada Brussels waxa ka qayb galay xogayaha gaashaanka ee dawladda Mareykanka Lloyd Austin waxana uu ku tilmaamay dagaalada iyo duqeymi ugu dambeeyay ciidamada dawladda Saraashka ay fuliyeen in ay ahaayeen kuwa ugu xoognaa oo una arxanka darnaa tan iyo 24kii February markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine tan iyo bishii September madaxweynaha Ukraine ayaa dalbanayay taageero aanan caadi ahayn iyo kulamo aanan caadi ahayn in la isugu yimaado taageeradiisa ugu badanna waxay ku saabsaneed in nidaam difaaci la siiyo ciidamada dawladda Ukraine sababtoo ah gantaalada qaar oo ciidamada Ruushka ay ridayaan ma haystaan nidaam ay isaga difaacaan ciidanka dawladda Ukraine iyo nidaam looga difaaco magaalooyin dhowr oo dalka Ukraine ka tirsan waxaan filayaa inay sii socon doonaan taageerada iyo garab istaaga kontankaasi dawladood ay noo balan qaadeen ayuu yiri madaxweynaha dawladda Ukraine Vladimir Zelensky Ruushka ayaa ku dhawaad 100 gantaal waxa la sheegay inuu ku garaacay dalkaasi Ukraine tan iyo maalintii Isniinta 26 ruux oo kaliya ayaa la diiwaan galiyay inay geeriyoodeen amarka gantaalada lagu gareeyna waxa bixiyay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maadaama garabka military sirdoonka dawladdaasi Ukraine iyo kuwa reer galbeedka oo iskaashanaya ay qarxiyeen buundadii gobolka Crimea taasna jawaabta ayay ahayd oo madaxweyne Vladimir Putin uu bixinayay duqeymahan ayaa tan iyo maalintii shalay 4 ahayd ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine waxana 3 maalin la sheegay in aanay kala joogsi lahayn inkastoo ay kala yaraayeen marka la eego tirada gantaalada lagu weeraray dalkaasi Ukraine iyo tirada magaalooyinka la weeraray xogayaha guud ee gaashaanka NATO Jens Stoltenberg waxa uu shaac u ka qaaday in garab istaaga uu muujinayaan dawladda Ukraine markii horeba uu ahaa mid muuqday iminkana ay si laba jibaari doonaan kontanka dawladood waxay u badan yihiin kuwa ka tirsan wadamada gaashaanka NATO kuwaas oo balanqaadka xoogan sameeyay Faransiiska ayaa ka mid ah kuwa taageerada xoogan muujiyay waxana Faransiisku ku dhawaaqay inay ku taageeri doonaan nidaam difaaciidka Korotale loogu magacdaray nidaam difaaciidkan oo la sheegay inuu awood u leeyahay inuu ka hortago weerarada kala duwan ee ciidamada dawladdaasi Ruushka balanqaadkan waxa sameeyay madaxweynaha dawladda Faransiiska Emmanuel Macron kadib markii uu la hadlay telefishinka France 2 la yiraahdo ee gudaha dalkaasi Faransiiska ku yaala sidaasi oo kale Jarmalka ayaa nidaam difaaciidkii ugu horeeyay geeyay gudaha dalka Ukraine nidaam difaaciidkaas oo amidkii ugu horeeyay 4 nidaam difaaciid oo loo balan qaaday ciidamada dawladdaasi Ukraine maadaama kontankaasi dawladood iyo ka badanba ay ku dhawaaqeen inay garab istaag xoogan ay u muujinayaan ciidanka dawladda Ukraine ma jirto wax jawaab ah oo dhanka dawladda Ruushka ka soo baxday sida ayaa doortay macluumaadkaas qaybta hoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsantahay markaan waxaan eegayna Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ka dalbaday dawladda federaalka ee Soomaaliya in ay xoog saarto dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed si ay kaga guuleystaan Al-Shabaab iyo xubnaha kale ee ka soo horjeeda dawladda sidoo hadalka u dhigay wuxuu ballan qaaday in taageero kale oo agab dheeraad ah ay siin doonaan dawladda federaalka ee Soomaaliya agabkaas oo lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya
يوري موزافني هذا كان واحد وكشجع أقل كمدحتوية ذا يضل كيوغاندا أو كيا لديجان كإنتاب أو كيا رب حسن مجال هذا كمبالا هل كاس أو كل كل ما مدحونها دولة فدرال كسوماليا حسن الشيخ محمود أي وفد يسوق مدلل ما معلنا هل كاس يكون وحن بحين دونا قلب ليرا هذا سوى حلقة قبطو حالة دا أمان كي الصوماليا وحكالو قبل كأو كشاقين دونا بحين تا قلب كلاو ليرا هذا أيو يريم دحوينا دالك يوغاندا يوير مزيفيني ما أوسان عيمين قلب كأيسين أيان عيدا مدى حيوغة دالك الصوماليات يوغاندا عيدا مدى إذا أيا قيبكا هلقل كميدوغة أفريكا آمن صوم لكن هذا أدمس لو بدلي هلقل كاسو الصوماليا كسعون أيام مدسان داها madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ku faanay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulo waaweyn ay ka gaareen howlgaladii iyo dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dadka deegaanka iyo ciidamada iskaashanayaan ayaana muddooyinkan waxay ka soconayaan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inay rajaynayaan in muddo 6 bilood gudahood ay Soomaaliya gacanta ay ku dhigi doonto dhamaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab muzaffani ayaa Soomaaliya hadda koor waxa uu ku sheegay inay qabto ID siyaasadeed maadaama ay tahay dal aan lahayn nidaam dhala ciidan difaaca amaanka guud ee dalka Soomaaliya markana waxaan eegaynaa warbixinta ku saabsan maxaana ta ka hortaagan in nidaamyada difaaca la gaarsiyo xukuumadda Kiev sidoo daabacay wargeyska Financial Times saraakiisha reer galbeedka waxay sheegeen in wadamada gaashaanbuurta NATO ay ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen nidaam ku filan oo difaaca dhanka hawada ah si loo daboolo baahida dawladda Ukraine gaar ahaan kadib markii xukuumadda Kiev ay codsatay in la gaarsiiyo nidaam difaaci dhanka hawada ah oo aad u wanaagsan kana difaaci kara yadoo qiimaha iyo gantaalada dawladda Ruushka waxa jira dalal hore u bixiyay xogaa kaalma ah laakiin waxa jira awood wax soo saar la'aan ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha gaashaanbuurta NATO qaar ka mid ah xubnaha gaashaanbuurta NATO laftooda waxa ay la kulmeen dib u dhac ku yimaada wax soo saarka nidaamyada difaaca hawada taas oo qaadata muddo sanado ah ayuu hadalkiisa sii raaciyay sargaalkan wargeyska Financial Times ayaa sidaasi daabacay labada sargaal oo reer galbeed ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Mareykanka iyo quwadaha kale ay ka shaqeynayaan sidii loo ogaan lahaa nidaamyada la dhaqaajin karo iyadoo oo ay jirto hoos dhac ku yimaada wax soo saarka iyo kaydka reer galbeedka maalintii talaadada jarmalka ayaa ahaa dalkii ugu horeeyay ee nidaam difaaceed u diray dalka Ukraine xilli loo baahan yahay gaar ahaan nidaam difaaceedka IRIS T loo yaqaano dhinaca kalena majalada Newsweek ee dalka Mareykanka waxay sheegaysaa in qubaro badan oo Ameerikaana shaki ay ka qabaan in Mareykanka awood u yeelan doono in Ukraine uu siiyo nidaamyadii ugu horeeyay ee difaaca dhanka hawada sida uu ballan qaaday madaxweyne Joe Biden sidoo kale wargeyska Bloomberg ee dalka Mareykanka ayaa isna sheegaya in wadamada gaashaanbuurta NATO aysan awoodi doonin inay ku siiyaan maamulka Kiev hubka lagama maarmaanka ah waqtiga loo baahan yahay sababtoo ah laanta kaydka iyo in laga yaabo in talaabadaas ay qaadato sanado badan si loo magdhabo waxaana xusid mudan in xukuumadda Kiev ay ku degdegtay in kaalmo noocaasi oo kala ah ay weydiisatay dalalka reer galbeedka sida wargeysyadani ay qabaan sida ayaa doorata macluumaadkaas qaybta hoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsantahay markaana aan eegno madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin maanta waxa uu magaalada caasimadda waa Kazakhstan ee Astana uu kaga qayb galayaa ilaa iyo 3 kulan oo kala duwan waxa kaloo kulamo duceedii uu la qaadan doonaa madaxda shirkaasi ka qayb galaysa madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Vladimir Putin ayaa la filayaa kulan gaar ahaaneed inay yeeshaan oo looga hadlayo 3 arrin oo waaweyn waa tan koowaad dagaalada ka soconaya dalka Ukraine waa tan labaad qorshaha shidaalka Ruushka ee Turkiga la doonayo inuu ku gaarsiiyo wadamada qaarada Yurub iyo tan saddexaadi oo ah dhexdhexaadinta dawladda Turkiga ee ah in la wada hadalsiyo madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka laakiin warbaahinta reer galbeedka ayaa 24-kii saac ee la soo dhaafay si weyn waxay u hadalaysaa xogta ku saabsan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka dalbanayo Erdogan inuu la wada hadalsiyo dawladdaasi Ukraine gaar ahaan madaxweyne Zelensky taasina waa mid ka mid ah dacaayadaha reer galbeedka ay saacadii ugu dambeeyay sida weyn u hadalhayeen oo warbaahintooda guud ahaan ay tabinaysay madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin wuxuu ka qayb gali doonaa ilaa iyo 3 kulan oo midka ugu muhiimsan uu yahay kulanka u dhaxeeya Ruushka iyo wadamada ku yaala bartamaha qaarada Aasiya sida uu sheegay la taliye sare oo ka tirsan aqalka Kremlinka ee dawladda Ruushka ilaa iyo 11 dowladood ayaa kulamada kala duwan ee Astana ka dhacaya ka qayb galaya waxaana ka mid ah dawladda martida loo yahay ee Kazakhstan, Azerbaijan, Belarus, Iran, Qatar, Kyrgyzstan, Pakistan, Falastiin, Tajikistan, Turkiga iyo sidoo kale Uzbekistan
wadamada Shiinaha iyo Vietnam ayaa sidoo kale la filayaa in ay wakiilo ka socda gaar ahaan ku xigeenada dowladahaasi ay tagi doonaan kulanka sida macluumaadka lagu sheegay madaxweyne Vladimir Putin waxa kale oo kulamo gaar-gaar ah uu la qaadan doonaa hoggaamiyasha wadamada ka qaybgalaya kulanka arinta ugu muhiimsan ee deerada uu saari doonana waa Nagorno-Karabakh iyo dagaalada u dhaxaysa Armenia iyo Azerbaijan iyo sidoo kale muranada dhanka xuduudda u dhaxaysa dowladaha Kyrgyzstan iyo Tajikistan sida mas'uuliyiinta dowladda Ruushka ay sheegeen ugu dambeyntiina Erdogan ayay wada kulmi doonaan oo arrimo dhowr ay doonayaan inay ka wada hadlaan dalka Iraq hadii aan eegno ku dhawaa 8 gantaal nooc ka diyoosha loo yaqaan ayaa lagu waramayaa in lagu garaacay xarun shidaalka laga soo saara oo gobolka Kurdistan oo dalkaasi Iraq ah mas'uuliyiinta dawladda Iraq ayaa sheegaya weerarkan inaanay ka dhalan wax qasaara ah sidoo kale waxa la sheegay in xarumaha shidaalka laga soo saaray wax saameyn ah uusan ku yeelan weerarkan Waqooyiga Kuuriya maanta tijaabo kale ayay sameysay madaxweynaha dawladdaasi Kuuriyada Waqooyiga ayaa goobjoog ka ah Kim Jong Un ninka lagu magacaabo waana mid ka mid ah tijaabooyinka kale ee guuleystay ee la xiriira hubka taatikada ee nuclearka sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Kuuriyada Waqooyiga sida ayaad u aragtaa macluumaadkaas qaybta hoose aragtidaada ku reeb falanqayntii guud ahaaneed ee qaybtan waa naga inta anigoo mar cad ayaa ku waramayay falanqaynta